si hayaa xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Xamse Siciid Xamse oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la filayo maalmaha soo socda roobab xooggan oo keeni kara inay fatahaad sameeyaan wabiyada mara Soomaaliya. Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo digniin ku socota bulshada degan deegaanada ay maraan wabiyada Soomaaliya si looga badbaado khatarta biyaha ka imaanaya dadadka fatahaadda wabiyada, iyadoo uu sheegay in arrintaasi keenayaan roobab xooggan oo la filayo maalmaha soo socda inay ka da'aan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7 August ilaa 12-ka. Magsad xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan, waxa uu badnaan doonaa dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan nagu bilaabo dhinacan Itoobiya, roobab badan ayaa ka da'aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kacayaan maxaa yiraahdaa wabiga. Hadda wabigu wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xildhibaan Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in dadaallo ay sameysay wasaaradda ay digniino kala duwan ku gaarsiisay bulsho weynta Soomaaliyeed, iyadoo dhowr jeer hore digniinaha wasaaraddu bixinayso dartood bulsho weynta Soomaaliyeed lagu badbaadiyay deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya kadib markii la gaarsiiyey digniintaasi wasaaraddu ay u direyso shacabka Soomaaliyeed si looga badbaado khataraha iyo musiibooyinka dalka ka dhici kara. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee wabiga Shabeelle iyo kulamaystada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahanyahay in dadku qaadaan waa nambar 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. 2, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ay suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan. Digniintani ka soo baxday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay si gaar ah ugu socotaa dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku xeeran wabiyada dalka, kuwaasi oo laga dalbayo inay ka feejignaadaan halis walba oo ka imaan karta dhinaca wabiga, maadaama laga cabsi qabo fatahaad inay sameeyaan wabiyada Soomaaliya mara, taas oo keeni karta inay saameyn ku yeeshaan dadka shacabka ah ee degan deegaanada ku dhowdhow wabiyada dalka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.